marka labaad waxaan mahadcelinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo iskaashanayo maanta qabtay degmada ugu dambaysay gobolka Hirshabeelle oo runugood maanta taagan. Horta dadaalkii oo la qabtay wuu muuqdaa maanta, alxamdulilah ilaah aan u mahadcelinaynaa. Laakiin soomaalidu waxay tidhahdaa faan oo fara kama qodno, baasha kow ma joogto. Gobolka Shabeellada dhexe haddii aan soo afjarnay, gobolka Hiiraan aanoo dhiman ilaa inaan tagno Xaradheere, shabaab meesha u joogana Soomaaliya gudaheeda ah inaan u dabagalno ayuu go'aanka iyaga yahay oon ku soconno maanta ilaa hadafta markaan kasoo dhaqaajiyna magaalada Muqdisho. Laakiin mahadcelinta koowaad waxaa iska leh madaxweynaha qaranka oo go'aankan iska lahay in dalka Soomaaliya laga xoreeyo nimankan qawaarijta ah oo dhibaatada faraha badan la ku hayay, oon dalka diinta iyo dad ka midba wax u reebin. Diinta si qaldan untii ilaahay ugu talagalay ahayn ayay dadka ka dhaadhicinayeen, ciddii diidana gaalatay dhahayna sii dilayeen. Marka alxamdulilah, haddii Soomaalida wada fahantay oo cid walba fahansan tahay, sidaan ayaa aaqabatay. Marka inay maalinba meel iyagoo ka cararsaan oo kale looga daba yimaado waa faa'iidaha dadka iyo dalka iyo diinta intaba. Insha allahu waxaan rajaynaynaa in inta dhimanna xilliya ka gaagaaban lagu soo afjari doono annaan laga helayn. Shabaabna midaan la'ah war intii waaga naftu ku jirtay war isa soo noqda wax badan laydinka halleymaa. Idinku dadku waa dhaqan jirteen, laakiin anagu idin dhaqan toosayna laydin dhaqi ma naaga idinku xorimayn, laakiin waa idin dhaqan toosayna. Wixii la idinku shubana waa idinka shubayna oo fikirka qaldanaa ahay. Intaasa shabaabkan leeyah, kuwa shabaabka hogaaminayo idinkana midaan idin leeyah. Maxaa idin raacay ilmaha yariisa waxaad ku dhammaysay jannad gelaysiini? Maxaa idin raacay jannad baad idinku gashiin? Maxaad u carraydiin?
جنوا ويني اسكو مرجيه ايا لنا